بسم الله الرحمن الرحيم aan wax ka barano weydiintan what is human capital development waxaan ku qeexi karnaa human capital development ama horumarinta dadka waxaa loola jeedaa kobcinta aqoontooda xirfadaha kartida iyo awoodda guud ee shakhsiyaadka si kor loogu qaado wax soo saarkooda oo ay gacan uga geystaan kobaca dhaqaalaha iyo bulshada haddaba si loo gaaro ujeedkaas waxaa la maalgeliyaa dadka ayagoo loo marayo ama laga horumarinayo dhanka waxbarashada tababaro loo sameynayo sidoo kale waxaa loo sameeyaa hagid iyo wixii la halmaala si aan iskula fahanno qeexidaas aan isla aragno tusaalahan aan dhahno dowladda ayaa waxa ay rabtaa inay horumariso tayada tacliinta waddanka haddaba waxa ay sameynaysaa inay dib u hagaajiso manaahijta lagu qaato iskuullada iyo jaamacadaha sidoo kale in la tababaro macallimiinta ardayda wax u dhigaysa iyo in sare loo qaado qaababka gudbinta aqoonta si loo xaqiijiyo inay ardaydii heleen aqoontii iyo xirfadii loo baahnaa haddaba dowladda markay sidaas yeesho oo ay hormariso tayada waxbarashada dalka waxay hiigsanaysaa inay hormariso shaqaalo xirfad leh oo ka qayb qaadan kara kobaca dhaqaalaha dalka iyo hal abuurnimadaba gunaanad haddaba dowladaha jaamacadaha iskuullada iyo shirkadaha waxa ay isku dhaafeen waa hadba sida ay kaalin uga qaataan horumarinta dadkooda si loo gaaro horumar dhaqaale waayo haddii dad maali kara maskaxdooda aanan la helin lama gaari karo wax horumar ah mahadsanidin waa inoo markale haddii rabbi idmo